madaxweynaha dowladda puntland mudane siciid cabdulaahi dani waxa uu maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadla ah ee dowladda puntland shirka uu ka qayb galay madaxweynaha ku-xigeenka dowladda puntland mudane axmed cilmi cismaan karaash waxaa toddobaadkan looga hadlay guud ahaan amniga puntland ansixinta siyaasadda biyaha ee puntland oo golaha wasiirada ay dood dheer kadib ansixiyeen iyo ansixinta wax kabadel lagu sameeyey xeerka rugta ganacsiga warshadaha iyo maalgashiga ee puntland oo iyana golaha wasiiradu ay maanta ansixiyeen dood dheer kadib waxaana soo gudbisay xeerkaasi wasaaradda ganacsiga shirka golaha wasiirada ee dowladda puntland waxaa looga hadlay dib u habaynta iyo dayactirka lagu wado wadooyinka puntland oo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda howlaha guud iyo xubnaha ku shaqa lahaa ay si weyn golaha ugu soo gudbiyeen shaqooyinka ugu dambeeya ee la qabtay waxaa ka mid ahaa dayactirada lagu sameynayay wadooyinka kala duwan ee gobollada puntland isku xira oo dib u habayn iyo dayactir lagu sameynayo iyadoo weliba meelaha qaar ay ku jiraan buundooyin in la gelinayo qaybtoodna la dayactirayo golaha wasiirada waxa ay sidoo kale ay ka hadleen xaaladda degmooyinka puntland meesha ay marayso wasaaradda arrimaha gudahu ay golaha la wadaagtay wasaaradda haweenkuna waxa ay golaha la wadaagtay xaaladda haweenka puntland hooyada iyo dhallaanka haweenka iyo halabuurkooda ganacsi haweenka iyo nolol maalmeedkooda iyo sida ay u shaqeynayaan iyo waxyaabaha loo baahan yahay in gacan laga sii siiyo iyo wasaaraddu shaqada wanaagsan ay ka qabatay ee mudnaanta leh iyo weliba doorka ay haweenku ku leeyihiin arrimaha horumarka iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha guud ahaan puntland iyadoo la ogsoon yahay haweenku inay puntland laf dhabar u ahaayeen dhismihii dowladnimada puntland dowladda puntlandna ay muhiimad gaara siisay oo dabcan madaxweyne dani siyaasadda haweenku fursadaha ku siiyey ay ka mid tahay tan xukuumadda iyo tan haatan doorashadii aqalka sare oo muhiimad gaara la siiyey iyo mar walba inay maaragtay dowladdu ay mudnaan gaara siiso doorkooda siyaasiga ah arrimaha kale ee shirka golaha wasiirada ee looga hadlay waxaa ka mid ah in madaxweynaha dowladda puntland mudane siciid cabdulaahi dani uu dhiirigeliyey shaqooyinka wanaagsan ee wasaaraduhu wadaan u bogaadiyey waxaana uu ku dhiirigeliyey oo la wadaagay golaha wasiirada in la taageero lana dhiirigeliyo lana xaliyo caqabadaha ku yimaada ganacsada yaryar ee puntland oo lafdhabar u ah inta badan nolosha madaxweynuhu waxa uu warbixinaha ka dhageystay wasaaradaha si uu u hubiyo in adeega dowliga ah sida ugu wanaagsan bulshada loo gaarsiiyo xeerka caanaha ayaa isaguna golaha wasiirada ugu dambeyn loo qeybiyey xeerka caanaha waxaa soo diyaarisay wasaaradda xanaanada xoolaha waxaana loo qeybiyey xubnaha golaha wasiirada way soo akhrin doonaan iyadoo qorshuhu yahay maalmaha soo socda in insha allah ay ka doodaan xeerkaasi guud ahaanna shirku waxa uu kusoo dhammaaday si wanaagsan waxyaabaha muhiimka ah iyana lasoo hadal qaaday waxaa ka mid ah sida ay u socoto guusha taariikhiga ee laga gaalay marxaladda cusub ee puntland gashay nidaamka dimuqraadiyadda ee puntland oo kamida ballanqaadyadii madaxweyne dani xilliga ololaha uu ku jiray haatanna meel wanaagsan maraya sanadkii ugu horreysa la bilaabay wax walba lasoo sameeyey maantana lagu jiro bishii ololaha ururada siyaasadda ay sameynayeen oo meel wanaagsan maraysa taasoo reer puntland aad ay u soo dhaweeyeen waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay oo dadka reer puntland ay si toosa u dooranayeen madaxdooda waxaa laga soo bilaabayaa saddex degmo oo hordhac ah ufayn qardho iyo weliba eyl kuwaasi oo 25-ka oktoobar ee soo socota insha allah ee ka dhaceyso doorasho hal qof iyo hal cod ah oo ay ku dooranayaan dadka deegaamadaasi xildhibaanada ku matalaya golayaasha deegaanka waxaana ay muujinaysaa inay si wanaagsan puntland ay ugu baraarugsan yihiin kadib markii toddobaadkan la bilaabay ololaha isoo baxa oo si wanaagsan dadku ay u dareemeen waa maalmo taariikhi ah ayay noqonaysaa dabcan waana mid ka mid a riyooyinkii dadka reer puntland oo rumoobay aad baa dadku ugu bogaadiyeen ugana mahadceliyeen waana helnay falcelintooda bulshada reer puntland sida ay noola soo wadaageen sida ay ula dhacsan yihiin in riyadii kamid ahaa riyooyinka reer puntland markii la aasaasay tan iyo haatan ay lahaayeen ay haatan rumowday waana rajaynaynaa mustaqbalkana dowladdu inay qorshayaashaasi sii socdaan si mustaqbalka loo gaarsiiyo in madaxdooda ay ku doortaan dadka reer puntland waana nidaamka nidaam iyadoo sidoo kale ay beesha caalamka iyo adduunku ugu hambalyeeyey ee puntland waxay ogsoon tihiin madaxweynuhu inuu qaabilay dhowaan wafdi ka socda beesha caalamka iyo wadamo iyo safiiro dhammaantood waxay puntland ugu hambalyeeyeen marxaladan ay u gudubtay waxayna ay sheegeen inay tusaale u tahay rajo fiicanna ka bixinaysa in soomaaliyana mustaqbalka ay ka dhici doonto doorasho noocaas oo kale ah.